magii ma xusuusta laakiin xildhibaan baa wuxuu yiri dastuurka ku meel gaar ah lagu qoro legally aan isfahamna waxa weeyaan dastuurka ku meel gaar ma aha ansixintiisa ku meel gaar ah professional constitution micnaheedu waxa weeyaan dastuurka sida ku meel gaarka loo ansixiyay yacni dastuurka ma aha ku meel gaar ee ansixintiisa waxay tahay ku meel gaar waxa ansixiyay si ku meel gaar ah ergada ansixinteeda waa professional saf ingiriiska lagu yidhaahdo waxa weeyaan ku meel gaar laakiin dastuurku waa dastuur ansixintiisa ku meel gaar waa dastuur si ku meel gaar ah u ansixisan taas cadeynayga ahayd.